kala wanaagsan waxaan doonayaa halkan inaan maanta idin ku soo gudbiyo program cusub oo laga furay dalka Mareykanka programkaas oo la xiriira dadka xanuunka COVID ku dhacay ama ardayda laga joojiyay iskuulka in cunto gargaar ah loo fidiyo waxaad arki jirteen gobolka Minnesota meelo badan oo cuntooyinka laga bixinayo laakiin hadda waxaad cad in meelo badan oo ka mid a Mareykanka uu ka noqday programkaasi hanaqaad marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay la socdaan programkaas iyo gobolada laga furay gaar ahaan gobolka ugu weyn hadda uu ka bilaabmay waa gobolka leeda Seattle iyo Texas iyo Ohio dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan in programkaas uu yahay mid dani ugu jirto oo ay ka maamuli karaan reerahooda kana quudin karaan wixii dan yara marka waxaan idiin faahfaahinayaa programkaasi sida uu shaqeeyo iyo sida uu ku yimi iyo sida maaragtay looga qayb qaadan karo gargaarkiisa kow programkan waxaa soo saartay hay-adda la yidhaahdo Department of Agricultural waxa weeye waa hay-adda wax soo saarka u qaabilsan dalka Mareykanka iyadoo u aragtay cuntadu inay tahay shay laga maarmaana sida maaragtay waddanka lagu difaaco hubka ayay cuntada waxay uga soo qaadeen wax la yidhahdo inay ka mid tahay wax la yidhahdo food security markii beeralayda cuntada ay soo saartay amba caano ha noqoto amba abuur kale ha noqoto suuqyadii loo iibgeyn jiray ayaa yaraaday waayo markii cudurku dhacay ardaydii iyo iskuulladii cuntada la siin jiray waa yaraatay soo socdaalka iyo diyaaradii la saari jiray waa yaraadeen meelihii dadku ku kala ibsan jiray sida restoranada cuntada iyaguna way yaraadeen marka dowladdu waxay soo rogtay program ah in dadka beeralaydu ay sidii u sii jaraan cuntadii iyo caanihii la siiyo lacag la yaro subsidy amba lacag gunooyina si wax soo saarkii beeruhu aan isu taagin magaalada loo soo geliyo marka hantidii iyo maceeshadii si magaalada dadka jooganay u helaan cunto jaban oon aada qaali u ahayn marka iskaashigaas ayay dowladdu wajahday ka imanaya xagga beeraha iyo tagaya xagga magaalooyinka iyo dadkii danyarta ahaa aynu inagu ka mid ahayn programku markaa siduu u shaqeeyo waxa weeyaan anigu halkan ka soo galay waxa weeyaan sharci buu u baahan yahay la yidhaahdo non profit inaad noqoto amba 501c waa kan anigu soo saaro marka gobol kastana waan ka soo saaraa marka waxa weeyaan waa bylaw article incorporation constitution government board minitiskiisii iyo waxyaabihii xeerarkii loo dejin jiray kaas ayaa nagu soo saaraa minnesota badankeedana aniga ayaa u soo saaray marka qofku wuxuu baahan yahay kow hadduu ka qayb qaadanayo barnaamijka cuntada ee ad risk la yidhaahdo oo ah ka socda bilaha qabowga iyo ka programka samarka socda hadduu ka qayb qaadanayo waa inuu la yimaado number of oo uu xiriisto markii aad number of ka xiriisato waxaad la xidhiiraysaa hay-adaha la yidhaahdo sponsoriska ee qaabilsan in ay cuntada dadka qaybiya iyo isku xidhaan wasaaradda waxbarashada kuwaas oo la yidhahdo markaa sponsoris oo markaanu hayno telefoonadoodii iyo howlahoodii marka programkan waa program gurmid waa adeeg ummaddu ay u baahan tahay gaar ahaan ummaddeenna soomaaliyeed ee danyarta ah sida annagoo kale ee laga fiidgareynayo amba laga gargaarayo xagga caruurta iyo maceeshadda marka programka wuxuu u baahan yahay in la ogaado lagana qayb qaato gaar ahaan gobollada cusub sida magaranaysaa Texas iyo Seattle ay la socdaan programkaas programkan ma aha haddaba program markii aad maqasho inaad qariso ma aha waa program u baahan ummadda in loo soo bandhigo waayo dowladdu waxay eegaysaa baahida jirta siday u ballaaran tahay waxaana ka turjumi kara dad badan oo baahidaa sheegta oo yidhaahda waan u baahanahay marka program ma aha markaad soo ogaato aad sanoonayso xase inaan cid kale ogeyn waa program u baahan iskaashi waa program u baahan gaadhsiin iyo ummadda inteeda kale inaad gaadhsiiso si loo ogaado baahida ummadda Soomaaliyeed ay qabto haddii kale programku ka baxo gobolka oo baahidiisi la waayo gobolka loo aadaya marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay informationka isu tabiyaan isa siiyaan istilmaamaan oonay kala xasayn markii ay programkaasi kuu suurtagalo waxaan idiin sheegayaa programka maamulkiisa iyo habdhaqankiisa wuxuu u baahan yahay xeerar markii aad lacag dowladood qaadato waxaad maraysaa waxa la yidhahdo audit 350 hadday lacagtu dhaafto lacagta number ofadka waxa weye hadhowta audit baad u baahan tahay xeerkii waxa lagaa raba dowladda oo dhan inaad lacagta waafajiso iyo habmaamulkeedii taasna wixii tala ah waa ka bixinay laakiin dadku waa inay la socdaan hadhowta wax kasta xisaab xidh iyo waxa ka dambeeya maganasa xanaan socod wanaagsan oo loo baahan yahay waxaana la xirayaa wax la yidhahdo 990 inta badan dadkeenu ma yaqaanaan hay-adaha samafalka si looga shaqeeyo anigu dhowr 20 sanood baan ka shaqeynayay hadday noqoto UNDP iyo United Nations iyo hadday noqoto International Institute kala jaada halkana Soomaaliya wax nagu shaqeynaya ilaa 8 ilaa 20 sanadood sidii number ofadka marka waxaan ku shaqeeyaa consultant hay-adaha hanaqaadka noqda ee u baahan hadhowta consultant anaan raalli ka ahay dooq ayagu iskeeno si gaar ayaan ugu shaqeyn karaa waxaan ugu samayn karaa waxyaada consultant amba la talin waxaan idiin raacinayaa markii aad samayso non-profit non-profitka waxaa maamula waxa layihahda board of directors amba advisory committee executive director waxa weye waa qofkii horkaxeeyey organizationka marka had iyo jeer labadooda inay wada socdaan waxna isku ogaadaan waa muhiim waayo stab kasta oo la qaadaya amba tallaabo kasta oo la qaadayo xitaa in non-profitka la dalbado waa inay go-aamiso
هذا chair board أما board chair أما advisory committee وحاسن وين كل قرنين وراقها اللي هذا minutes ك organization كوين اللي هذا budget العق وكود دجال تقو سنة كي أما الله يرحمه بحيو أما كراهه بحيو أما كسلطان بحيو أما انتبه كل شيء بس بحيو ومهم إنه قف كصومالي بفهمه إن لو بعدين هذا حساب تين organization كي شقيستي ويشو واحد هذا حساب حد أما بهذا الشيء income statement year to date cash flow iyo projection iski soo dhawe waa in wax u diyaar u yahay waa wax laga keenay karo hadda 990 marka dadku waxaan ugu baraarujinaya habka non profit ku wuxuu baahan maamul iyo khibrad iyo aqoon uma baahna malaa'aal taasna umada Soomaaliyeed ayaan u sheegay marka aad program ka qaadato sanadku waxa laga baahan yahay wax la yado aan annual report inaad secretary state ka la xidido attorney general ka la shaqeyso marka xeerarkana aad la socoto kulba sida wax isu bedelayaan programku ma aha cunta qaybin oo qoro ma aha أنت قايبين توا operation وحب هاي government وحب هاي financial accountability وحب هاي non-profit procedure أفرتها واحد ومامولكي شرعي كي دولة دكاها جاي يحساب حركي أفرتها سوينا وذا السودان سي أعرض معرفتي هذا تدم بيوجلين قال هان أمد إنه أنت بدن واحد كشخ يساون وبحنتي بحنتي وقول متجرجر لكن هذا تحساب حد أيوب هاي وحن مركا وش اللي يا هذه تشرني أمد الصوماليات برنامج هو وقاعد تدقنين iyo wacyi gelin ka imanaysa qof khibrad leh qof aqoon leh qof umadiisa ka naxaya oo daryeel guud u fidinaya waa muhiim inaan ka qayb qaadano programkan waa baahi aanu qabno dadkeena u baahan caruurteena u baahan laakiin isla markaana waa inaan taxadarno oo wixaanu bixinaynaa aanu noqoto wax wanaagsan oo dalka qurxiya inaga qono qurxiya adiga ku qurxiya aniga qurxiya marka programkan xisaabtiisu waa caynka marka hadaba wax weyn dadku waxay iswaydiinayaan xaqeeban waxan ka abaalay gareeyaa amba aan ka dalbada yaan u tagaa laba siyood baa waxa loo buuxin kara lawyer meelaha waad ka raadin kartaa lawyer ku inta badan taqaqo Soomaali lawyer ka ama waa immigration lawyer ama waa financial lawyer ama waa criminal lawyer ama waa civil lawyer waa taqaqos kale ayuu leeyahay way adag tahay inaad hesho lawyer non profit taqaqos ku ah hadii aad hesho su'aalihiisa 200 page intaad ag fadhido kulba ku weydiinay magaca iyo qolamaad tahay ayaad ku beer cadaanaysa waxaad u baahan tahay qof reerkiina ah oo aniga oo kale oo Soomaaliya oo adigana ku fahanaya wixii hore uga shaqeeyay isla markaana ku dhameyn kara adigoo hor fadhiyaan baa adigoo la jooginba marka inta badan waxaan doonayaa wixii markaas u baahan programka in aniga la soo xiriiraan telefoonkaygana soo garaacaan si hagar la'aan aan ugu shaqeyn doono waxa dhici doonta in hadhowta dadku igu bataan qofba xilligi ku haboon iyo xilligi ku wanaagsan ayaan ugu shaqeyn doonaa si hufan gobolada nimanka ka soo saaray Minnesota 107 108 oo oran kara in aan ugu soo saaray arintaas برنامج كنوع عاسة وحنا جتها الشقابور وحنا آدي آد وقف رح تلم مانتين وهاوين كصومالي آدي آد برنامج كأقول هيك سن أيوة فايدين وحنا مانتو أوران كلام مصطفى مارتن محمد شقابور كي أقول هنا أيوة كسم الجبل كمل الصوت وأيوة حنا أبو راي شقاي مك مانتو عنكو قياسي كرو إنك الشقيين أيان إلا عشان يطمن كل أوقف أو صوماليد ودقاله ونعكس كعلي ترجع دق دق كفدي مركع أنت عس آدي آد أيان حتى أقول بورين يا إن شقابور كنوع عاسة ودعي أنا أقول عنك هاكو أم بخرسين وأنا حيوان لو قدرت قف كهرك إيسا قف كي مركب بعاني إنه صوحي لرا أنت بدن هدول تليفون كي مشغول نقطة وايدضك على بدن وفهم كتان تكس مثلا شيء صادر هلك هاي هلك عشان كسو حد لا يعرف سيدا صانو بعاني برنامج كاز وان ربا يمر ربا أم بين تبدن مارت وايد فا فاهم تسي وام كسي وين تفا أنت فا فاهم مركب أبا عن طريق ديرا هذا برنامج كدي بقول نقطة تذكر إن هذه شر واحد شرينا كل هذا فيلم الماضي إن كان مية يقصوا عليه عن دب الدعوات والفيلم كله قمي عليه كانوا فيلم قمر دمالي هل كان كده جيست وربحينتي ده بينما مركز عدوه استيار جري وحي الربا إذا سو حرير سيعن كقول دمايو ومستفى مارتن محمد شن إلى واتصلنا كور مدة سو مايد قبل كان الوعي ده جي نمبر في بانو فري فيناشل لترسي بانو فري كريدت كونسل بانو فري واحد بري واحد بنشن بلانك وياي وحي كمال تيجو وياي وحي أبدا بدل ما نكون برناي استاق أوبشنز موتشوال يعني هركع عن ما أنتم مدة سو مايد قفكي كقيم قاتل نمبر ون صدق حلاوة تصلوا ضعيف أنا عمان تروح تشحيل هاي مركز لبعض إن أصدق يدين قرقارو يدين عاوية تلفون كي قاعد يلا هيك اللي جو ودهلي دونتان لقيا بين هالكم كوسو قرا تلفون عصب وهاي قرا صحري الكرتان قبل هذا وكفر إياه مكا من صوت آدي آد بوجا هنا قاضي هذا سياتل هي تكساس يو هاي حوج سالنا قبل كستنا وكفر إياه برنامج كله وحن برنامج كان ومدة وش يجي برنامج كان هرت المحوية برنامج كله بس يد بالله بهي وعنت قيدين هي عنت بسل هذا عنت بسل بحين يسوع رستوران بدل حد يسوع فهم ليه ده قاعد يسوع هذا يد بحين يسوع عنت قل عنا وحويين تكامو أيد كسر يبسل يسوع بوير هاوسيو وحلا إذا هذا مركب فندر كلمة ده فندر هذا مغشوا وحويين أم بوا وير هاوس مال عنت لقى سوقاته أم بوا تكان مركب واحد وبعنت حرير أم بيسكاشي فندر يوير هاوس إن الله شقيسه
marka aad doorato cuntada bisil inaad bixiso amba taqeerin sida baradhada iyo basasha oo faamiliyada iyo qoyska gaarsiiso. Marka Soomaalidu waa inay wada shaqeysaa tukaamadeenii iyo magaranaysa macaamilkeenii ganacsiga sida Mareykan dhaqaale lagu abuuri kara waa community wada socota. Waxa weeye waa asset, waa individual creation, inuu circle inugu wareego dhaqaalaheenii amba shilinkeenii aanu meelo kale inaga aadan. Marka bariiska aan kala iibsanno, daqiiqda aan kala iibsanno, raashinka aan kala qaadanno, wararka aan isgaarsiinno, waxaan Soomaalida uga digayaa oon u sheegayaa dadkeena Soomaalida programka inta badan mararka qaarkood way ku yara dhibtoodaan. Ficiltan iyo xafiiltan iyo magaranaysa isyar maagid ayaa inta badan lagala kulmaa. Yay inaga noqona sidaas ummad iyo degaan iyo dad baynu abuurana. Iskaashigeenu wuxuu ka muhiimsan yahay lacag kasta ina soo gasho. Sumcaddaada ilaali, reputationkaaga ilaali, akhlaaqdaada ilaali, wanaagaaga ilaali, dalkan iyo dadkan ila joogna magaca Soomaalida wanaagiisa ka dhaadhici. Intaasaan idinkaga tegayaa. Waa anigoo ah Mustafa Martin Maxamed, madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed israacsan.